ku tahay 28kii bisha May halka kan iyo meeshan iyo goobtan taaganahay isku imaatinka iyaga kan aan isku nimidnay annagoo ka kooban dhalinyartii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo indheergaradkii gobolada galbeedka Soomaaliland ujeedkan halkan isku nimidnay waxa weeye inaanu maanta baaq nasteexa dirno baaq nasteexa ah inaan dirno weeye oo ku wajahan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ku wajahan waxaan leenahay madaxweyne madax meel ka sarreysa la taabtaa ma jiro kay wax ka go'aan ba tahay waxa ka hadlaynaa hadda xaaladda siyaasadeed ee waddanka u galay Myanmar ilaa galbeed waa la socotaa madaxweyne xaaladda siyaasadeed ee maanta waddanka ka jirta dhammaan rag iyo dumar iyo oday iyo caaqil iyo suldaan cid maanta aan ogeyn dal iyo dibad xaaladda Soomaaliland ma jirto taasna waxa weeyaan dhibaatada waxa uu horseedaya waxa weeye doorashada aad ka warwareegaysaed xilligeedii u diidan tahay weeye madaxweyne doorashada aad ka warwareegayso eed xilligeedii u diidan tahay odba waxa weeyaan hal diidani baa la yidhi geeday ku xoqoto mooydo eed kolba wuxuun ku xoqanayso madaxweyne dee hal diidan ha noqonini sharcigii lagu yigmaday ee lagu doortay ku hoggaami waddanka siyaasadda Soomaaliland dee waa qor isku dhiib dee dastuurkan madaxweyne aad saanta ku dadayso in duusana dimuqraadiyad muxuu ahaa kaga dadayso ee ka ursanayno hoostana diktaatooriyadda ka waddanka ka daa madaxweyne ka daa nin baa wuxuu yidhi ninka intuu wiilkiisii dilay ee wanqal u raajay wadaadana u yeedhi akhyaar culimo waaweyna weli reerkii wuu nabad qabaa waa wax ula jeedo madaxweyne waxaa waddanka ka socda waad la socotaa waad iska dhiga maraysaa waa wax ula jeedo wey kadaa baanu ku leenahay haddaan gobolada galbeedka nahay waa digniin waa nasteexo kama dambaysa wey waxaa halkan isku yimiday waxgaradkii iyo mutacalimiintii iyo dadkii waddankan lix jecladiisa lahaa ed aadka u danaynayey ayaa isku yimiday waxaana isku yimaadeen gurmad bay u yihiin qarankan khatarta ku jira ayay gurmad u yihiin waxaan leenahay annagoo madaxweynaha halkan baaq uga dirayna waxaan leenahay madaxweyne ma suuroobayso oo suuragal ma noqonayso in doorashadu dhici weydo xilligeedii suuragal ma noqonayso awdalla kama noqonayso gobollada barigana kama noqonayso dhexdana kama noqonayso meelna kama noqonayso waxaan suuroobayn in lagu dadaalo oo lagu warwareegaana ma soconayso kaa maalintii xilka uu wareejinayay yidhi aniga farahayga ku burburi mayso iyo adigu isku masabaatiin oo isku meel bada taagantihin maanta waxaan leeyahay muusow iyanay farahaaga ku burburin Soomaaliland inaan maanta caddayno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi in uu runtii dastuurkii iyo nidaamkii iyo wixii aan dowlad ku ahayn maanta uu baabiinayo Muuse ma waxa yani xuquuq uma laha inuu tasarufkaa kalidii sameeyo minbar ilaa galbeed dadkii wuu cadilan yahay waa la shakisan yahay waxaa laga sheekeynayaa mustaqbalku muxuu noqon doonaa marka waxa aan aad iyo aad madaxweyne uga xunnahay inaad dadka shiki keliso maadaama tahay qaa'idkii ama dadkani ama aqoonyahankan ama odayaashan ama ardaydan ama labeentan iskugu timida meesha ee ree awdal waxa ay ka digayaan wax inagu soo socda baaqana waxa ay u dirayaan Muuse Biixi Cabdi cid kale kuma saabsana qori isku dhiib bay ahayd bahashu sidii loogu dhiibay wuu ogaa kuwii horena say ugu dhiibeen wuu ogaa maanta oo ay taagan tahay te Muusow inaad macanka noqoto ood ku dhegta meesha maaha xisbigii kulmiya wuu baabaayaa adna inta kala baabii inaad tidhaa maaha waqtigaaga wuu dhammaaday doorashada waqtigeeda ku qabo oo waqtigeeda ha dhacdo waxaa waddanka ka taagan waad ogtahay minbar ilaa galbeed ummadda warwar baa dilay shalay bariga qayladhaan baa laga soo sheegayeyba ka weyn batan oo wixii dhannaan ku hadhsananayn ku nasananayba inuu iskhilaafsan yahay markaa Muusow
waddanka waxaan ku leenahay kadaa burburka waxaan leenahay muuse waqti baynu joognaa soomaaliland waad ogtahay qor isku dhiib bay ahayd nin waliba waqtigiisa markuu dhammaysto ninka kale u dhiibayay waxaa jira iminka in bari iyo galbeedba laga qaylinayo in nabadda yaree aan hayna aan weyno laga baqayo madaxweyne xukuumaddii maanta adigaaba jooga xisbiga kululmiye ma aha inaad sidii waxaan dadka waxba u muuqan anay waxba aanu waxba arkayn aad ula dhaqanto ma aha haddii aad dareentay in lagaa badinayo inaad cimrigaaga farsamadaad ku dheeraysan lahayd falogeed aad gasho ma aha inaad dantaada ka raacdo duminta somaliland ood u badheedho waxa weeye doorashada waqtigeeda ku qabaan ku leenahay madaxweyne waxaan ku leenahay doorashada qabo dastuurka iyo sharciga ilaalinteedana waad u xil saaran tahay ilaali kolba maalin bayaan ha u dhigin sidii aad doonto dastuurkii iyo sharcigii qarankani ku dhisnaa ha u dhigina doorashada qabaan ku leenahay waxaan leenahay dalku maanta xaaladaha uu ku jiro waa la wada ogyahay xaaladaha abaareed baa jiro xaaladaha amni darro oo madaxweynuhu wadaa jiro waxaan leeyahay madaxweynaha qarankan wuxuu ku caanamaalay qori isku dhiib madaxweyneyaashii kaaga horreeyey doo lagu dhiibeedna qorigan maxay aadna inaad dhiibto waa muhim maxay aadaanay doorashada waqtigeegii inaad qabatona waa waajib waxaan leeyahay madaxweyne muuse gaal iyo islaan labadu waa u gogol nasteexaade haddii xasiloonida dalka had ka door biday xasilooni darro waa mushkilad haddii 39-kii halkeennu ka soo gudubnay qarankan aad ku celinaysana taadeer yarna waa mushkilad waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka madaxweyne dalka ciyaarta ka daa inuu doorashadii waqtigeegii uu qabto aanan dhaafin tiyo dadka somaliland shacabka somaliland dhammaan xoog loo sugayo ayaan aad iyo aad doonaynaa inuu doorashadii madaxweynuhu si degdeg u qabto kolley waa laga badiyey iminkana waa lagaa badinayaa inaad darkiiyo dadka aad nasteexo u samayso oo madaxweyne doorashadii qabato si degdeg oo sharcigiya sidii madaxweyneyaashii hore ay sameeyeen ee madaxweyne kaa doonaynaa haddaan nahay gobollada galbeedka gabiley salal iyo awdal aanan filaya maanta inay tahay baaqii lanaga filayey maadaamoon waxa weeyaan dadkii lixijalada iyo dejinta s l m dalka waxa weeyaan qoriha u qaatay laakiin dadkii dejiyey jiika u xidhay lahaa annagoo maanta dab kusii shidaynoo sheeganayn in calan cadayadii aan dastuurka marnaba lagu xusin waxaan sheegaynaa oon baaq u diraynaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland madaxweyne waxaan leenahay dalku talidiisu waa qori isku dhiib haddii qori isku dhiib yahayna waxay u baahan tahay sharciga aynu samaysanay in loo maro maanta waxa weeyaan waxay taagan tahay doorashada qabo iyo kolba barnaamij la galo shacabka somaliland howlaha ay ku jiraan abaar haddii tahay hadday sixirbarar tahay intaaba waa laga dheregsan yahay taasi maadaamay tahay xisbiyadii qarankii ay mar kastaba ogol yihiin meydaankii dastuurka in dalka lagu dhaqo waxaan ku leenahay doorashada xilligeegii ku qabo shacbiga somaliland waxa weeyaan maanta dhiilada soo baxaysa iyo inoo ururiyayo qoryaha haddaan gobollada galbeedka nahay shacabku waxay u turjinteen sidii ninkii la sooriyeeyey ee waxa weeyaan yidhi sadqada laga qalay siniinteedaan ka garta sasaanta maanta ka soo baxaysa hawsha bari darif ilaa darif ka socotahay annaga waxa weeyaan dhiilo kale noola eg tahay maadaamay saa tahay oo lixjeelo dalkaan ka qabno waxaan baaq ugu soo jeedaynaa doorashada inaad xilligeegii ku qabato waxaan leeha un wax kaa odhan maayo madaxweyne waxaa shay diiday adoo in lagaa yeelo ha sugin madaxweyne waxaan ku leenahay 13 November hadday qaban weydo waxaad tahay muuse biixi cabdi maanta madaxweyne tahay sharafii karamaad leedahay waxaad sharafii karamaa waa dastuurka weyn haddii ay manan ay dhaafto waxaad noqonaysaa muuse caadiya ummadda somaliland maanta welwel weyn baa ku beeran welwel weyn maxaa dhici maxay noqoni maxaa ka dambayni guluf colaadeed qoryaha inoo ururiya kalsooni la'aan waxaana shacabka adigaa ku beeraya muusow xisbiyadu dee wixii lagu ballamay uunbay ku socdaan
وحين لقوا بلمي واحدة في سن ميلايه وقت جي دور الشدة هنكوب بلنا أي أحد يجي هنقلي هنفلنه أنت هم ميلايه dahabshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed